شركه فيوجر بروبرتيز ايا waxay soo bandhigtay dhismayaal loo dhisay qaab casri ah oo laga hirgeliyay deegaanka Garis Valley iyo degmada Wadajir ee gobolka Banaadir dhismayaashan ayaa waxaa loo qaabeeyay qaab casri ah waxaana ay ka kooban yihiin guriyo gaagaaban iyo sidoo kale dabaqyo hada warbixintan waxaan ku eegi doonaa dhismayaashaasi ay soo bandhigtay shirkada Future Properties oo uu maalgeliyay bangiga Premier Bank gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale ayaa xariga ka jiray dhismayaal qaab casri ah loo dhisay oo laga kala dhisay deegaanka Garis Valley iyo degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa dhismahan quruxda badan hirgeliyay shirkadda dhismaha ee Future Properties waxaana maalgeliyay bangiga Premier Bank labada mashruuc ee maanta la daafuray ayaa loogu magacdaray Future Estate iyo Moonlight Apartments ugu horeen munaasabadda xariga looga jiray dhismayaashan ayaa waxaa daafuray madaxa xiriirka dadweynaha ee Premier Bank Ahmed Noor Maxamed Cabdi maanta waa maalin weyn oo dhamaanteen muxuu ahaa farxad inoo ah oo Soomaaliya laga daahfurayo state la yiraahdo Future State iyo Moonline Apartment oo ay soo kordhiyeen shirkadda Future iyo Premier oo ah laba shirkadood oo wada shaqeysa marka waxaan muxuu ahaa halkan u soo istaagay inaan muxuu ahaa si maqaam leh oo aan idinkaga mahadceliyo soo ajiibidda aad soo ajiibteen u yeeridda oo aad muxuu ahaa waqtigiina qaaliga aad muxuu ahaa noo soo hurteen ayaan muxuu ahaa marka hore muxuu ahaa idinkaga mahadcelinaynaa si kal iyo laabna aan idinkugu soo dhoweynaynaa ninka gacanta ku haya mashruuca dhismayaashan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa waxa ay ka kooban yihiin mashruuca koowaad ee markaasi state-ka ah sida aan sheegnay wuxuu ka kooban yahay 97 guri mid kasta guri kasta waxa uu leeyahay markaasi 4 qol iyo fadhi maadaama aan ahay madaxii mashruuca waxaan rabaa waxa markaasi la rabo in dadkaasi la gudoonsiiyo ama markaasi la siiyo in markaasi bulshada kalena ay nala fahmaan 4 qol iyo fadhi dadka caadiga ahna mostly ay u yaqaanaan 5 qol sidoo kale 3 musqul iyo jiko leh baakin laba gaari ah minimum kaasi wuxuu ahaa markaas state-ka guri kastana sidaasuu ahaanayaa oo ayaga dhan waa isku wada mid qaybta kale ee 40 unit ah ayaga waxay isugu jirtaa apartmentiyo 2+1 ah oo mid kasta hiba uu wato suuligiisi u gooniga ahayd oo leh markaas accessories kala duwan features kala duwan sidoo kale waxay leeyihiin 3+1 oo markaasi mashruuca dadkii ka faa'iideystay ay markaasi hooyo u noqon doono sidoo kale waxa ay leeyihiin guriyo markaasi 2G+2 ah oo iyagana ka koobar mid walba dhowr qol oo qolkiiba accessoriyiisa gooniga ahaa uu gooni u leeyahay gudoomiyaha shirkadda Future Properties Ahmed Cali Ahmed ayaa sheegay in gabagabo ay marayaan laba mashruuc oo kale marka laga tago mashaariicda dhismo ee maanta la xarig jiray uma adeegna bulshada qayb ka mid ah inta lacagta leh kaliya uma adeegna ee waxaan u adeegnaa bulshada inteeda dhexe kuwa sare iyo kuwa hoose waxaan rajaynaynaa guriyo qiimo jabanna in nagala helo kuwa qaali iyo sida u qurxanna in labada qoloba in loo wada adeego bangiga iyo shirkaduba waxay u adeegayaan bulshada intooda kala duwan intaa kadib ma aha markii ugu horeysa ee xaflad xarig jar aan sameyno inta badan dhagax dhiga waa iska dhaafnaa xarig jarkan ku dadaalnaaya xaflada kale ka horeeyay waxaana ballan qaadaynaa sanadka intuu sa dhammaanay laba mashruuc oo kale gabagaba ah oo iyaguna 70 iyo dhowr meel iyo 110 ah ayaa labadooda iyagan aan xarig jari doonaa sanadka intuu sa dhammaanin marka gudoomiye iyo wasiirada iyo xildhibaanada waa idiin soo celceli doonaa noo dulqaata madaxa bangiga Premier Bank Maxamed Geedi Jimcaale oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in bangiga uu qayb ka yahay barnaamijyada dib loogu dhisayo dalka Premier Bank marka la fiiriyo waddankeena guud ahaan wuxuu ka mid yahay aaladaha saacideeya ama qaybta ka ah tartanka waddankan uu ugu jiro inuu ku laabto bulshada iyo caalamka iyo mowqifkii ama heerkii Soomaaliya laga sugayay inay soo ceshato ayuu qayb ka yahay tartankaas ayuu Premier Bank qayb ka yahay
markii ugu dambeeyay oo wiilkii sportiska tartanka galay laga bilaabo iyo maaragtay sponsor siintiisa iyo inuu maaragtay Soomaaliya ku matalo garoomada ay tagayso sidaas si lamida Premier Bank wuxuu qayb ka yahay tartan kasta oo maaragtay Soomaaliya ay kula tartamayso umadaha lamidka meesha ugu horeeyso maadaama uu ka mid yahay financial institutions ee waddanka waddankeena waxa ogtihiin waxa laga fikirayaa in gabi ahaantiis dib loo qiimeeyo qiimeyntaas waddanka Soomaaliya la leeyahay dib loo qiimeeyo si uu financial landscape ka adduunka uu soo gali karo Premier Bank wuxuu ka yahay tartankaas qayb muhiim ah ayuu ka yahay si Soomaaliya ay u guuleysato qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo marti sharafti ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa bogaadiyay mashruucan waa barnaamij qurux badan oo deegaameyn dalkeena iyo dadkeena ay u baahan yihiin oo aan leeyahay waa haddana ugu horeeyse hadda koor sarreys aan la furnay shaqooyin kale oo ka sii horeeyayna waa ay qabteen waxaan leeyahay runtii aad ay u mahadsan yihiin iskaashiga bangiyada iyo ganacsatada ay iskaashanaysana ara cusub ka dhalinaysa oo iskaasha aadan u mahadcelinayna banga Premier Bank iyo Future Property oo runtii fikradaas isla lahaa wax badan qabtay aanu rajaynayno inay inta in ka badan noo sii qaban doonaan waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ka faa'iideystayaasha iyo u faa'iideyaashaba ee Premier Bank iyo Future Property iyo intii ka faa'iideysataba waa maasantiin magaalada waxaad ku soo kordhideen waa baahi weyn oo jirtay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo xariga ka jiray mashruucan ayaa hirgelisay shirkadda Future ayaa bogaadiyay shirkadda fursad ayay noo tahay maanta inaan halkan u joogno daahfurka ama xarig jarka mashruucan baaxadda weyn ay soo kordhiyeen shirkadda Future iyo Premier Bank runtii anigu nasiib ayaan u yeeshay inaan markii labaad sanad gudihiisa aan mashruuca aan xarig jar anigu sameeyo shirkadda Future iyo Premier Bank mashruucani waa runtii waa miro dhal waaye waan uga mahadcelinaynaa runtii garashada ay garteen inay dadkooda ciddii tabar daranna ay la noolaadaan cidda dhexdhexaadkana ay la noolaadaan cidda fooqaana ay la noolaadaan waa ku mahadsan yihiin maxaa yeelay guri filla ah oo dhisan maanta inaad 70 ku hesho waa adag tahay siday ku suurageli karto marka taasna waa uga mahadcelinaynaa bangiyada lacagta taallo oo aan ayagu soo dhaafayn laakiin kuwa garwaaqsanay bunugtooda ku maalgeliyeen magaalada ayaguna si gaar ah ugu mahadcelinaynaa Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho